لما مدحوين أو صومالي أو كهري هذا شرفيني أيوة كشرفين كورجين أتحبط ولا قادري أتدك أنا أتكد عند عيني بين يبربغان قصري دي دولة يعيدن كقرن كان عضو استعماله شيء شخصيا معناها العكت دولة إن لا استعماله إن لا سيء ضدك عيناي هاو قفا استهجاي ضد العقل سينا عائلة ليه معناها وعندك أنا أدحم دولة كسوكل محله في الكرة شو أيش مركو حيتها أي حتى إلى الرب السلام عليكم اخياري كوسو دوادا حنولاتو ارغو وايان حسين عبدي وحال مانتا شرف يحيينا هلكا كولا كولمايو انجينير عبد الرحمن المعلن وكميدا قويهنادا سوماليدا اد نو لا سوقدا حالادا سياسيده ودنكا عبد الرحمن المعلن خوغال باد اوتahay marka leego siyaasada wadanka meeshii soo martay halka ay joogto waxa sawiriga siisa rajada shacabka 2017 doorashadii dhacday xasan sheekh maxamuud looga adkaaday farmaajo madaxweyne noqday iyo maanta 2022 heerka soomaalidu marayso bal isku kay barbar dhig rajada la qabay iyo waxa maanta taagan bismillaahir rahmaanir rahiim marti aan aad u maasan tahay waraysan aan ka qaadayso iyo fursadan qaaliga ah waan ku midownay runtii waa runtaani horta niyo siyaasada Soomaaliya in ku faro dhudhun baa aan u daneeyay ilaa waagi carta laga yimid ilaa hadda arrimahan aad baan ugu faro dhudhunaa mar walba waxaan aaminsanahay dawladda Soomaaliya oo karti leh inay dhalato oo hanan karto dalka Soomaaliya dib u yakleelo waa fursadaha nin walba Soomaaliya oo iman uu ku fikiray dalka inay dawlad yeesho in hadaan dawlad jirin ma aragtay dadku ma noolan karaan wali waxa hadda waqtiyada cudurradan ay badan yihiin oo coronavirus inaa ka dilay colaad iyo cudur iyo colaad iyo midkana dalka isku hayaan marka waxa dawlad organize oo maamul ayaa ka qaadi karto marka doorashooyinkan ee dawladnimadan aad ayaan kaga daadihinay dhan walbana wax badan baan kala socday marka farmaajo soo bixitaankiisi ii imaashiisi intaan waxyar hor u gelin waxaan rabaa inaan ka sheekeyo ana horta murashaxna waa 2012 ana murashax madaxweynayaashi ku jirto 2012 way 25 murashaxiintu isu tagay oo markaas xasan sheekh tiimkeenu ku jiro axmed sabatar iyo nimanki isku tagay 25 ka mid ah way atmar ma aqtaana u daayay raas mar faktis xasan sheekh way 2012 ki runtii waxaan aaminsanahay aniga dowlad kasta Soomaaliya in la shaqeeyo halkii waxaan qaaminsanahay yara sax ama saaciid dowladda sax hadii qaldan tahay hadii taageersanta saaciid dowlad Soomaaliyeed way way waxaan karo aaminsanahay runtii aniga shakhsiin saddex tiir oo Soomaali ka maqan oo adduunka kale ay ku dhaqantaa jiro ah tiirka cadaa runtoo la sheego cadaalad in lagu dhaqmo in nabad saddexdan isku xiriir haddana run sheegin cadaalad imaamays hadaan cadaalad lehna nabad ma imaanays dadkeena Soomaaliyeen saddexda lama rabo diinteena nafarayso sunnadi nabiga way wax rabana ma jiraan waxa baan laaba kamid tahay marka barbar dhigan labada dowladood tii xasan sheekh afad sano soo joognay waxay haysatay mandate loo diib inay fuliso federalism kana kamid aha qaladaad way dhaceen Soomaali badan way ka gadooday qaarna way taageereen marka dowladda tan farmaajo xukunka la wareegay February 8kd rajo win ayaa Soomaali soo go'an soo fasaxay runtii mandate loo diibay afar qodob inuu sameeyay ahayd dalkan beesha caalamka ay ogtahay UN ku wax ka og yahay in Soomaali soo loo daadiyo way afar ta qodob ee loo diibay waxba kama soo qaban madaxweynaha fursada dahabi inuu ilaamay way barbardhigga ugu badan waxay tahay wixii dhacay dawladdii xasan sheekh dhaceen ba markii ugu dambeysa federalismkii laba aqal iyo gleelna waa sameeyeen doorashana waa qabteen inkastoo doorashada ayaga bay ku waayeen waa meshii list ma tan laga soo qaadan karo hadda waxyaabaha marka dawladda tan afarta loo dhiibay waxa kamid ahayd habdhiska dastuurka Soomaaliya qabi qoraalka sidii loo dhameystir lahaa farmaajo dawladdu isna ka shaqeysay dawladdi hore way soo gudbisay nimanka UN ka road map meshii Soomaaliya uu yaalo la fuliyeed dastuurka dhameystirkiisa qabi qoraalka ah amniga Soomaaliya laga shaqeeyo ciidan amniga la dhiso sidoo oo mataqaana goomaama goboleed shantay madaxii dawladda federaalka isku raacsan yihiin iyo doorasho qof iyo cod in la qabto federaalka mataqaana in Soomaaliland wada hadal la furo federaal inta la xujiyo marka hadii la soo gaabiyo waa habdhi macnaa hanaanka dhiska dawladnimada way in marka engineer laga hadlo ada goob joog aad ahayd xaaladdu la ogtahay dawladda xasan sheekh maxamuud waxyaabo badan laga sugayaa maandeeyda jiray amniga kamida dastuurka kamida afti dadweynaha kamida federaalinta kamida doorasho marka doorashadii waa la qabtay waxa haatay doorashada dad badan noqoto federaalka waa la hirgeliyay laakiin qodobada kale amniga iyo dastuurki iyo aftidii ayaa looga tagay dawladda waa looga tagay waa la soo gudbiyay afartii oo qoran waxyaabaha UN ka beesha caalamka Soomaaliya ka taageertay meesha marka dawladdan ay sortu waxay ka qoruntay afar qodob oo dawladda loo dhiibay oo ugu horeeyay dastuurka qabi qoraalka dhameystirkiisa iyo one man one vote la sameeyay qof iyo cod iyo amniga la dhiso iyo Soomaaliland wada hadal la furo
معناها هو state building and reconciliation وحافظ كلا دقوري هذا هذه أفضل مالي بدون والله هبليس كهنان كدولي قاح ينبضين انت سدول دان لغربي أفرت ماشي سمين فرصة لبضن وصومالي مركا ديار وحنا لما فلوني أفرقين ومركا مركا أفرت هدا قدها وقال ها انفرماجو ملحوين النقضو محاسب بوها رنتي وحاسب بوها فرماجو مركو ملحوين النقضو محاسب بوها رنتي حرتو ملك إله بحيو إلهي قرآن كسورة العمراء أنا أقول شيء ملك إلهي درجات بحيو لكن حاسكو سوء هذه دقة صوماليات أو أنت يريدو يجوك لحي بلوت دولة دي شيخ شريف برايم سكري أنا أعوان أوها أسمع رفاكت إني ولالك يا عبدور اللي هذا أيها شيخ شريف أوكي وأنا كدقي برايم منستر رقب على الشقي أنت حاسم على الهدبان رقب على الشقي حاسم على المركز يفصف وها فرماجة مركو إيماني habinka new york lugu wax soo saarin karo walaalkii maadeer aan qaadan new york ugu farmaajo markuu iimaanay sheekh sharif xuur hadii aan dawladda aan ka prime minister ka dhigo wuxuu waxa ay dirtan qabanaa dalka oo kula shaqeynaa marka qorsho badaxtooyada wadato ahaa in la yiraahdo dawladda dhiseysa 18 wasiir ka kooban galo wasiir waa niman aqoonyahan inaad ista beel walba afar qofal beelaha Soomaaliya 4.5 ba afartaas beelood min foral ga keenaya wasiirada waana aqoonyahan inaad keenta marka dadka akeenaysa beeshaada ka iimaanayo waa inay PhD raga dawladda ha dhisantay marka dad aqoon ha dhismeen taas waa marka dawladdu ugu horeysay siyaasad oo madaxtooyada watay madaxtooyada policy ka socda Sheikh Sharif yahay 18 kala dhiso golaha wasiirada madaxweynuhu waa loo sheegay farmaajo waa loo sheegay wuxuu qabanayo waana qabtay policygaas policyga madaxtooyada watu aha way qabteen magacna uu ka yimid arintii kambala korti midna magaciisa farmaajo booste markaan iimaanayo dawladdu has shii qaladaad badan oo dhacay federalism keenay walba u falbo wanaag uu istaagaan oo qabto qalad wa ka dhacaya arrimahaas isku soo aaday iyo qoritaanka Ilaahay mulku ninkan weyn ma jirtaa marka in sababta dawladdi Sheikh Sharif iyo Sharif Hassan oo baarlamaanka joogay suuseen in sanad gudahood aan doorasho lagu qaban karin farmaajo uu sanahayn nin u qalma inuu doorasho qabto ama uu sanahayn ninki qaban lahaa doorasho arintaas way jirtay gudoomiyaha baarlamaanka Sharif Hassan asiga meelaha iska hayeenay kamid tahay kambala akor markay dhacaysan waxay ahayd mahigo la shaqeynayay madaxweyne Sheikh Sharif ina man kama taqaana maamul goboleed member seat qaar kamid ah in yiraahdeen ninkaan lama shaqeyn karo in waa in la bedelo wan yar si loogu daro conditioning noqoto marka maxaa lagu qoonsaday marka farmaajo waxaaba ugu qoonsaday waxa ugu horeey kamid ah capacity in karti hadana wili waa naysta capacity xumo ayay ad qoonday marka waxa loo arkay farmaajo inuu san dawladda inuu san doorasho gaarsiin karin dalka inuu gaarsiin karin lana shaqeyn karin gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka arintaas ka soo jeedo moqta that's why ila hadda wili way socota meesha ay ka timid waa arintan naciibka ah ee dawladda Soomaalinta wax dhisi lahayn ee member state ka dagaal lagu qaado qof qof loo tuuro shakhsiyan qofkii la baabulo arintaa waa gudagalayaan yar inta gudagalay ku xaraba 4 qodob loo dhiibay iyo 9 qodob fursad ah fursadaha uu lumiyay madaxweynahan wuxuu isku soo aaday beesha caalamka diyaar ah dawladda Soomaalinta gaarsa Soomaalida ras cas ila ras company jigjig ila gar Soomaalida dawladda waa laga taageeray madaxweynaha dawladda farmaajo waa taageeray dhaqaalaha gobolka banaadir sare uu kacay dhaqaale fiican dawladda soo galay canshuuraha dalka sare uu kacay xoogan ka muuqday dakada airport-ka minina sax soo baxay waxa inta dheer dawladdi ka horreysay yagleel federalism ay siisay waxa dhisnaa aqal sare aqal hoose midaysan waxa la sameeyay ciidan qaran oo midaysan waxa la sameeyay turkida ayaa beeski ugu horreysay Soomaaliya ku toobaray ciidan Soomaali gudaha lagu toobaray ayaa dawladdi xashiga ka tagtay oo ciidan fiican wala tababari kara gudaha waliba dawlad weyn oo NATO ku jirta haysta dawladda Turkiga iyo wadamada Carabta qaar kood oo miisaaniyada dalka ka baa lacag cash ah boos lagu jinaayo lagu soo qaada dawladdu arag dhaqaalaha ay istakada iyo airport ka canshuur hagaalka banaadir dhaqaalahaas waa dhaqaale aysan helin dawladdu tii ka horeysay ee tii Sheikh Sharif Meysa dakad waxa ka soo baxa million isma gaarin hadda dawladda dhaqaale xoogan waa heshay waxa inta dheer beesh caalamka diyaar u ah dawladda Soomaaliya wax la qabato wadamada dhiyada ugu taagan Europe ingiriis iyo Mareykan aad u taagan dawladda the leader of the free world Allah America waxa taageer dawladda aad u taageer 40 sano Donald Trump inkasta oo lobbyist la sameeyay oo nin Michael Kubuchel dhaha arimahaas ma lobbyist loo sameeyay oo xisbiga Republican ka hormaajo nin Republican oo markuu Mareykan joogay way waxa raba marka engineer farmaajo fursad u helay madaxweynuhu noqday kamana faa'iideen dadkii Soomaaliyeed rajo weyn ay qabeen oo wada aragtay sida loo soo dhaweeyay farmaajo fursadaas maxaa keenay inuu dayo runtii waa saddex arin oo kusoo gaaba capacity لغه الانجليزي كلها capacity and character vision معناها waxa waye karti iyo fanaan darro iyo aragti xumo waxaan halka dowliga laga qabo ayaa isku biirsatay because choices kama dhawinaa sameeyay the president asa wadanka la doortay the back train kana soo ku istaagaya marka choices kama dhawinaa oo sameeyay option ka idishii ku qaatay ayaa meesha naga gaarsiin maxaa cadeyno amarka go'aannada waxaan ku sheegay go'aannadu qaatay inuu xumaayeen 2 iyo sheeg dadku wuxuu shan inay xuyeen 2 sheeg ana ku sheegay anigu mar shakhsiyan waxaan u joogay 2017kii dawladda February ma dhalatay April 2017kii ma 13 maalin khamiis ah madaxweynaha la qadiyay waxaan aniga kala noqon nin aqoonyahan waxaan kala hadalnay
دمستر كقبي قرار كدستور كصومالية شيء الله دميلها وباي هو اللي قبي أدبوا نسوا اللي باي هو نمان كدستور كقرار هاي وحي رادين سنة إبرنا قو قادم يسوا دميلنا قبي قرار كدستور رب أنك سو صارينا مالك استعلنا واحد ها ووف رحمة الله واسع سمي كرتين ويرها بريت عليك نورك جماعة بريت 14 أبريل ما لي جماعة كسو أدي واحد سوستا أبريل 14 كده أبو كربالة جيب صفا نمان كمان سكو أنا قارب عن قاتي من صاحب كي وحن رادي قد قد الدستور كم ذا حبنانا وحن أتجنن لي دكتور حسن ما هذا الله بروفيسور مريكك رتان جامعة معلق أنجل دكتور محمد أفرح دكتور محمد داهر أفرح وقراء صار عشان ماله وقد قد الدستور كجرا دكتور متقانا أيو أبو كات متقانا لي ران متقانا محمد عبد الله صالح إين لي ران متقانا أبو كات متقانا سجنا حسن حسين حاجي وأسوق هنا أفرح تاني مدحونها اللوجي ما نجي معه وحن نجا مقنا لي ران إنجنير اسمه كلون oo markay ingiriis ku soo jiray walaal bilmi madaxweynuhu mar walba ku xulo tashta go'aanka asa iska lagu xulo tashta fahad laakiin dalkan madaxweynaha ay fahad ayaa shaqeeyay umada Soomaaliyeed dhan ma aysan fahmin dawladda noocan ay u shaqeynaysay dalkan laba qof oo tiranaysay waa fahad iyo farmaajo shaqeysto wala ra'iisul wasaaro wala cid kale oo awood la ma jirto afartan sano nimankaas ay shaqeysanayay niman shisheey ku xirin dibadda waa jiraan niman Kenya ay ka wareystaan way jiraan laakiin nimankan ayaa shaqeysto qorshahan ayaga istafulay marka u geeyay uu ikan u yiri مالك معي أحد ووجيني وكربالة جيف صافها حفيز كمان هوينا أنت مركي نمك أنت على فريسي خلك زوج على فريسي نمن عيد ما عمشك وجوز ولا كل مياه بحور مخ مارك هاي على قتنا جل أنت دستور مصر ولا قتلا بحاي فهيد أساس شيء كسته ما هو بحنا ليه أنا وحل اللي يقول وشك وحنا هذا مدعونا ما أنت تسمع قصد على شالك هاي يكمل خارج يقول هنا بروتوكول كمدي روح أنا مشي كران كلاي قلنا ماها إذا كل شيء هذا شيء كسته نمك دستور كويك بس ما راي مدعونا ما أنت إذا مارك لينا dadoon qaabilo ya markaas ciidama amsoon qaabilman amsoon qasoo qaabilo ya horta dastuurka meesha ku dhamaaday waxaana kamid taa waxaaba reservoir markii ridaayo waxa la yiraahdo dastuurki ma dhameystirin dastuur nin sac nin kilaasanta kaga fadhiiso uu ku caaya dastuur dhameystirkiisa horta meesha suqur ana marqaatiga nool ah madaxweynaha inuu soo ogalayn waxa ku soo hartay doorashada qof iyo cod ah ana ogaa inuu soo ogalayn jawaari 3 may shirki ka dhacay golaha wasiirada ee lagu qabtay hotel paradise waxa ka soo qaybil ra'iisul wasaare qeyr iyo golaha wasiirada dhan amniga iyo siyaasada qaraaha laga hadlay anuu waa joogob joogow shirkaas ya tim support ma tahay in ku qoraa markaas waraan waan ka soo tagi doonaa aniga ma ka soo tagi markaas jawaari wuxuu yiri maanta ayaan diyaar u nahay inaan bilaabno doorasho qof iyo cod ah walaalayaalo yaan britless edi qeyr roo fiir soo raafidi madaxweena private uu sheeg mablaga uu sheegay aniga banaanka ku gudii xayri diyaar waxa go'antay doorasho waan naga go'antay waan qabanayna ugu waan in karti la aqoon leh oday experience u leh waxaan ahay dawladda farmaajada haday rabto xor socod waa kula shaqeeyleed waxaas weyn saxileed hadda duq qalti jiro laakiin marka qorshe waxa Saudi isaga jagada laga qaaday maamul goboladna jagada laga qaaday qorshe Saudi waa choices ka madaxweynaha uu sameeyay fahad isku raacsanay fahad uu shaqada u filnaay jawaari waxaan ognahay in soo joognay asoo la doortay gudoomiyaha baarlamaanka ah in qol loo la tagay baarlamaankii account-kii inta account-kii laga xiray ciidamadii laga dulqaaday la jujubay qasab isku xisaaliyay asoo dhahanimay ho at ayaan ku imid aanan ku tago baarlamaanka la yiqaado baarlamaanka waxa la ogyahay marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka waa labada qof oo kaliya la doortay ayaguna waxay ku bixi karaan oo kaliya waa cod codkana ma noqonaayo gacantaag waa qarsoodi ra'iisul wasaaraha gacantaa laga dhigi karaa xeer hoosadka baarlamaanka qoraayo marka waxay go'aansadeen inaysan ka qaadi karin hadii cod la aado hadii la yiraahdo xeer hoosad ma bedelayaan laakiin dad badan oo taageersan baarlamaanka jira ma laga qaadi karin marka in cududu istaaga meesha ka timid waa waa unfortunately haddana lagu ma bedelin in karti loo aqoon la wax wada kar lagu ma bedelin marka meesh Somali 2017 ayaa go'aankeeda baarlamaanka in la dilo ahayd marka nin Somali ah oo qurbaha ku noola intaas sano oo markuu dalka yimid rabay inuu dalka dhiso ee hay'adii dawliga ah inuu institutional rabay because after civil war institution building way baarlamaanka meesh ku dhintay maxay tahay marka wuxuu ka rabo farmaajo wadanka runtii aniga san u sheegay aniga cabirkayga fikirka waxa jir soo horta ka baasto xumo karti iyo fanaan darro hana annanki habka dawliga ah oo si qalad laga fahamsiyay farmaajo waxa hamsiya dawladda inaasi galeeyaa hebel ana shaqaale hebel shaqo ugu rabaa maalmo soo socda ana fantarto dawladdan in dawlad Soomaali tahay dalkan in loo adeego tahay runta laga sheego ilaahna ku daawanayo ma aaminsan madaxweynaha waxyaabaha ana la yaab waxa kamid amniga ka qabashadeed gudiga amniga oo ogaa marka laga shaqeynayo xasan xuseen macalin inna professor xasan macalin xasan iimaan ayaa qoraalkii qoreen oo yoon dalal la soo caaday ee ahaa in habki amniga dalka ciidanka loo dhisaa hadda wixii la isku raacay oo yondala la yimid oo la ansixiyay waraaqi ku qornay ragani markii laga wixii rab laga dhameystay wala kala diray madaxweynu amni rag la talay oo si ugu tooca kaysay wuxuu ka hadlayay taa wax isaga gooni ah waxa arinta dheer farmaajo wuxuu la yimid dhaqan ah farmaajisation wax la yiraado in wax walba aan runta laga sheegin
لكن واحد بحوه في على جغات وحكم ده مده وينه وضني كان بيكو قلي أمني قال لسه عضي الصومالي أنا قرنا وحصل بينك شيء فرسان بلو عور وضني وضني أنا هاي وحنقنا هي قلب نجح يقال وحكي كده هذا وضني تاعي وعرفت أنا عيد قلب كسيدو لا نكون دار شيء نك وضني ومده وينه نقرنيه من وضن كان أسوء هالجمي أو قلب نجح أنت شيء وديبته هذا دو بروسس مرن وضني وضني أتذكر كورشك أنا إنه وضني تاعي وضن كان جعل نك عيد كقلب كسيدو أسوء دجا على مركو مده وينه فرماج مركو أو دكس سر مري ninkii kan leeyahay aad ma taqaan qalab dhagax ciidamada qalabkiisu u dagaalamay soo dhaawac aanu jo waan ninkii dalka difaacay haddana waxa uu dhibtay cadawga cadawga u dhibtay wadanid maasta ma jirto marka waxa kale jirta galaal jiraan maxamed galaal markii uu sabanta dagaalka hoggaaminayay farmaajo dugsi hoose dhex maray ah nin wadanka dagaalka hoggaamiyay ee dalkan soo difaacay wuxuu doon ha qabo hatta kala fikir doonaada in ninka xamar hortaada lagu dilo oo aadan commission u xil saarno baaritaan aan la sameeyin oo waliba dawladda faraha lagu taagtaagay oo aadan asqarna u sameey wadaniyad damaash isku jirta maxay tahay hadda waxa kamid tahay amal mareekanka general macarthur dagaalka uu adduunka hoggaaminayay waa madaxweynaha mareekanka macarthur dhiman waxa igama galin amal ninka soomaali hoggaaminayay hadii israakiishan la yeelis oo aad wadaniyada shaqo wadan aashayna maxay tahay ciidamada dhalinyarada soomaalida inta la qaado diyaarada waxa lagu leeyahay xuduudada la sugaa xuduudada soomaaliya in la sugaa waa wax soomaalida u baahan tahay waa arinta soomaaliyo dhan ay u riyaaqayso laakiin in wadani laga been sheego xuduudada laga been sheego adoon sugi karin ogna inaan rub dhabaysa ka madaxweynaha uu ogeyn waxaan dhab ka ahay ninka maba hadle yaa u iibiyay fikradahan fikradahan runtii oo fiican oo ah wadanka in la sugo amniyad waxaan qof walba intii wanaag lagu hadli jiray laakiin ilaahi subhanahu wa ta'ala quraanka wuxuu kuleeyahay yaa ayyuhalladheena taquluna ma la taf'alun wixidan sameeyeen maxaa u sheeganaysaan madaxweyne umada wax u sheegay wax kalena sameeynaayo waa dhaqankan hadda yimid waa runtii wax diinteena aad afar sano oo madaxweyne ahaa shir jiraayna ma qaban dad kale si toos ulama hadlin heshiisii uu galanay dadku uma sheego maxay tahay sababta ay isaga iyo xataa ra'iisul wasaarihiisa hore iyo dawladdii oo dhan looga aamusnaa in dadku wax loo sheego wallahi runtii waxay tahay horta wax walba madaxweyne ka fulaan dalka isaa la doortay isaa u dhaartay dastuurka iyo dalka iyo diinta inuu ilaalinayo waxaan dadka loo sheegay kolobiin ah hebel ayay leeyahay hebel ay ku dhagan yihiin dani ay ku dhagan yihiin qurmaa runtii madaxweynuhu daacad kama aha arintaas in uu dalkan badbaado ama hor u socdo the least inuu sameeyo hata ma ogoleyn run kama aha sababtoo ah wadda kasto qaaday the choices you made is what you go'aanada aad gaartay ayaa ku geeyay meesha gaartay tusaale aan ku soo qaadaya ilaahan kugu dhaarshay madaxweynuhu afkiisa publicly tv ga wuxuu ka yiri oo baarlamaanka ka hor yiri oday soomaali baan noqon hadii lay doorto oday soomaali taas mu dhaqmaa maya madaxdi ka horreysay in xabad waatimo ka maya wuxuu ka yiri laba sano shabaab dalka ka horeyna been in waqti wuxuu yiri jidadka anigu xirimaayo gaawaarida amisona gadaal ka galaya wada xirimaayo wadadii way xiran tahay maana waa ka dareen wada jabaar waa lagu umulay waa lagu umulay waxa dheer ilmaha soomaaliya dugsi quraanka aadayn la madaxweynaha walaa fiirsanayay raadi waxa lagu soo dhahayo wadooyinka aniga xirimaayo wadooyinka xir cunuga dugsi quraanka ku socday kan iskuul ku socdo indhiisu ku arkay waxa madaxweynaha sheegayna soo runahayn waa been iyadana madaxweynuhu wuxuu afkiisa ka yiri ra'iisul wasaaraha anaga waa asal dhameysanayna waqtiga been in waqtiga ninka dunidu ugu fiican adeekaan aydan kaan asaafkiisa ninka dunidu ugu fiican kaan ninka waxa badayn doona waa uu leeyahay waxa yahay waa banaanbaxa waxa intaa dheer afkiisa wuxuu ka yiri dowlad madaxweynaha ayaa beentaan arag safaaradda soomaaliya 5 milyan loo qaadaa lagu furay mareykanka madaxweynuhu asoo safaaradda dhex taagan la furaayo oo wuxuu yiri 5 milyan ee safaaradda lagu furaayo waa lacagtii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku ridi jireen ayaan aruurinay meel dhigno yiri wasiirkii soomaalidu ag taagan wuxuu yiri run ma ahano 5 milyan qadar aan siisa sis fiasco by the way waxaan ku sheegaa hadiiska nabiga wuxuu ahaa saddex ilaahay dhinkiisa ma fiiriyo amir ama boqor madaxweyne been sheegayo sideetan jir anaa zinistas waxa si aadaayo ku tuqof markuu jirka daaraxo uma baahno nin madaxweyne ahna inuu been sheego uma baahno dalka saa u sarreeyo waxa been u sheegaysaa waa dadka qiyaano iyo been isku dar waxa shaqeyn maayaan tan kalena waxay tahay faqiir aragno ayad quraanka nabiga wuxuu dhahayay ayad quraanka wuxuu xilayay ayuu helayay inuu qolana maala tafaalan waxaydan sameeyna maxa u sheeganaysaa runta markaan ku sheegana adduunida aqoonta marka la fiirso Albert Einstein waxa laga hayaa geniosity has limit its limits but stupidity has no limit genius macnaha intelligence qofka aqli markuu shaqeynayo aqliga waxyaabaha qaar wuxuu ku leeyahay ma sameyn kartid Soomaalima jirta diin ba jirta xidada jirta xigaala jirta waxba xiranaysa marka aqliga shaqeynayo laakiin markuu aqliga shaqeynin wax walba sameynaysa wax walba because alla ka cabsi ma jiro Soomaalina accountability ma jirto madaxweynuhu waxaan ogahay aniga dhowr jeer ugu yiri intuu madaxweynaha noqon koor sadu sana garanay iyo intuu markuu hadda yahay laba qof oo tusaale u soo qaadin jiray mar walba waa Cabdi Qasim Salaad Xasan madaxweyne Cabdi Qasim iyo Nuur Cabdi Qana Cali Maxamed Geedi Prime Minister Cali Maxamed Geedi Cabdi Qasim wuxuu tusaale u soo qaadin jiray mar walba wuxuu leeyahay dowladda Cabdi Qasim qof walba wuxuu leeyahay in la difaaciyo xabad in loo qaateeyo xabad inuu qaateeyo asaa aaminsan xabadda marka
waxaan ustaa abd qasim madaxweyne ah ayaa madaxtooyada dagaal ka dhaceen asiga iyo xuseen maxamed injineer mataqaan xuseen idid markaas wuxuu leeyahay nin wax la fadhiyo oo nimanka ku beel ah turanaan joognaa kanada markaas wuxuu leeyahay xabad inuu qaato abd qasim laba kun oo wiil ma waayey oo reerkiisa inta shaqaaleeyo nimankan xabad ula tago anaga waxaan leenahay dalkan waa wada hubaysan yahay niman warwaraa joogo etiobiyaan kubkiisa isugu soo wadan xamar martaa dagaalka rido maxamar olonaysa horta wuu aaminsan yahay weligiis u aaminsan dagaalka xabadta arrinta kale caligeeda wuxuu ku leeyahy waxaa rartaa samayn kartaa caligeeda sameeyey dil idhac wax soomaali wax uma haysato arrin kale wuxuu aaminsan yahay aqirada uma xisaabsano accountabilityna ma aaminsano soomaali accountability ulima gaara lakin imaanaysaa lakin qofka soomaaliga waxaa laga rabaa inuu aqirada fiiriyo rino ilaahay waxaan aqira laaday waa la dhimanaya soomaalidan waxaa lagu aamin waanu dhaarta daacaddii wanaag ka shaqeeya ma jirto marka waxyaabaha keenaya waa in wax walba aan la xirin ee laga buuxbeen samaran oo factisan buugga madaxweynaha uu isticmaalo ee uu kutaab camal uu isticmaalay wax walba ka xirisad waxaa la yihaha 48 laws of power by robert greene qoray waa buug ka sheekeynayo dhacdooyin la aruushay oo hore usoo dhacay qarniyo ka hor waa dhammaantood waxa diinteena dhaqankeena ka hor imaanaya waa dhacdooyin ku saabsan dil been khiyaano iyo kala gadasho tusaale haddaan kusoo qaato buugga case analysis waa waxaa ku qoran xeela salaasu siduu etiobiyaanka u qabsada qabiilada etiobiya jiifaf iyo boqorey lahaayeen sida loo kala gaday ayaa ku qoran even do wax kamid in badan waa kamid aysan runka ahayn waxaa laa ku qoran markuu dadka qabiilada kala qabsaday oramadu qabsan kari waayey jiifkii oramada u yeeray ya ama markaas boqor ayay dhihi jireen wuxuu yidhi ciidan badan u haystaa heshiiska la gal palaska igu imaado palaska u imaanayaa ciidankayga waa soo wadanaya ku aamini maayo soo wadu yiri markuu ciidanka xuduudcaasimada kusoo dhawayn wuxuu yidhi waxaan dalka lama soo geli karta caasimadda in yar ka soo wado inta kale meesha kaga soo tag wuu aqbalay dabaaldeg iyo xaflad weynaa loogu sameeyey meesha xafladda intay socotay ayaa ciidankii inta loo dabamaro ayaa qaar la kala gadanayaa qaarna waa la laynayaa gadaaluu ka ogaan doonaa markuu isku dayay inuu gadoodan waa la qabtay marka buugga uu ninka kan hayo intaa aniga ogahay waxa waaye dadka kan kursigaasuu madaxweynaha rabaa soo ku heli lahaa in wado kasoo maraaya uu ku heli lahaa marka wado dhiigan way ku jirtaa marka waan ahayna runtii afar sanaa dhammaatay waxaan ognahay baydhabo wixii ka dhacay oo dil ah waxaan ognahay dad badan in lagu xirxiray ana waxaan ogahay gaari in lagu qaado baydhabo bullet proof lagu geeyey xildhibaanadii mise sadku na siiyey xildhibaana xabad loola dadka la laayay xabad loola tag injineer waxaa rabnaa farmaajo marka see rabaa inuu ku noolaado xuga kadib muxuu sheegan doonaa uu soomaaliya u qabtay ama taray maanta oo farmaajo sheegan karaa maanta iyo beri wallaahi billahi talaahi horta mid waa adduunyada intaan joogo midna waa aqro haddii ilahi subxana watacaala xisaabtiisu way qoran tahay saafimaata adduunyada kuusoo horta adduunyada dadku bini aadamku ah waa ishaafalato runtii accountability ka sharciga ka cabsadaan farmaajo waxaa amisan soomaaliya accountability mise lagu qabsan maayo dhadhansasiga laakiin markaan usoo noqono habdhaqanka uu sameeyey hadda qofka marka hore leadership qualityga markuu leeyay waxay tahay waxaan u kala jecelyahay inu wax kula baxsan yihiin qofka haddiisan waxaan u kala baxsanayn waxaan xirinayn dhimasho gadasho uu kursiga qofku jecel yahay macnaha kursiga leadership qualityga waa six basics quality leadership la sheego waxaa ugu horreeya trustworthy and ethical afka qalaad waxaa lagu yihahdaa aamin hay anshax waxaa ku xirto waxaa ku xigto critical thing qofka inuu leeyahay inuu fikri karo wixii loo geeyay ka fikri karo madaxweynu ma hayo waxaa ku xigto mataqaanaa vision inuu leeyay madaxweynaha ambition uu leeyahay madaxweynaha laakiin vision ma laha ambition waxaa waa kursigaana ilaarsanaysaa laakiin waddada ku ilaalin wadda xalaal ah oo soomaalinimo ah oo waxqabad ahan ku ilaalinaysa marka vision ma jiro waxaa jirta marka communication skill su-aasha ay wasaaradda waxaa ka mid ah maxaa loo hadli waayey communication skillska qofka waa inuu hadli karo wax gadi karo dadka ka gadi karo meel u tilmaami karo uu vision leeyahay kadibna uu ku hogaamin karo ma hayo farmaajo tan kalena waxay tahay decision makingka madaxweynuhu go-aan ma gaari karo markaas wuxuu leeyay fahdan u yeeranaya go-aanka la gaaraa marka waxaa qabiil hebel waa ku fadhi ku diran qabiil hebel saan ku xirxirnaa qabiil hebel maka adkaadnay prime ministerka qabiil hebel aan ka keenno beri aan ku mudno markaas reerkaas prime ministerkana sii way difaacanayaan reer hebel aan ka keenno waxaa lagu jiraa maaha wax vision ah maskaxdii meeshana keenta maskax ka duwan lama hayo marka madaxweynuhu wuxuu ogyahay inay accountability jirin oon la qabsanayn si asaga ka dhadhacsan nin hadda alla kacabsi ku jirto ummadda unaxayo dalkan dadkan unaxayana maaha waxaa cad waxa uu sameeyey maaha waxaan iska samaynayno mismarada iyaga lagu daashay baydhabadhiaudaashaamardhiakudaatay waa madaxweynihii ugu horreeyey ee isoo haysto laba madaxweyneo midaysan aqal midaysan ciidan midaysan dhaqaale dakhli soo gelayo beesha caalamkao diyaar u ah IMF world bank deyn cafinta waa kala shaqeynaya dowladda soomaaliya step 1 step 2 wax walba diyaar loo yahay jasta waxaa laga raba gaariga inuu dhaqaaqajiyo macnaha iyo wen given instruction lagu siiyey instruction how to follow ayaa madaxweynaha ku adkaatay tiimkiisa wax dhacay marka waxay tahay
حد محل فلان كرا دورشدان مربع هدي دورشدان قبل الله أنا أرجعني إني دي كوتات دورشدان بدحتوية يحل بعنا ذا ساداش هذا محل فلان كرا ولا عرفت سيارة الصومالي ده بحيث رادانيه أي حتى قيل الرب وحواح لقح ماذا مدحوين الصومالية قربها رو صدق سنة كبر نكون ولا أي ولا بيحس بقرب لك أمريكا كتر سنة شرعيا الديمقراطية نولي حركة يميد ضد الصومالية ده مصر نصني حكم عليه isku dayahay wax alla wuxuu og yahay wax ka duwan dadka la duubtay oo soo jirto dhac dil iyo qiyaan for example laba madaxweyne oo Soomaaliyeed oo ka horreeyay hadda sharfeynay ayagu ku sharfeen kugu rajiyeen oo dhabad ula qaadanay oo dadkina aad ka dhaadhicinay been iyo barbagaan qasladii dawladda iyo ciidanka qaranka aad u isticmaalay si saxsiina macnaha lacagta dawladda in loo isticmaalo in la siiyo dadka caynaayo haa qofa istaagayo dad lacag la siinayo caayla leeyahay معناها وعندنا كان أدم حمد ولد كسوكل محله فيلن كرا شو عايش مركو حيتها أي حتى قيل الرب وحله فيلن كرا نك إيمانية الصومالية إنه سنكون رقم ونكدكت هنا هذا مركان حمد يأفرت سنة دعه وأنا بروان نرتب إن قدومي برلمان قاعنا لرتب أنا حق لرتب وأعرف دولة المدق عصب دولة ما معه تسوى دل كبير بروني ساعة ما ده حكاه الرئيس إن حبضه غلط نك عرفت دون سياسي إن حبضه غلط أي حتى قيل الرب عليه هدي لو سكدي الصومالي ماشي ذك كعميس waxa ku xigta marka madaxweynaha iimaanayo waxa laga rabaa afar qodob oo muhiim ah inuu la yimaado horta ilaalinta wixii lagu aaminay runta inuu qabiliyad inuu ka fogaa qabiliyad dad shakhsi aanu ka fogaa dhaqaale arurus xoolo dun firraadis inuu samayn iyo inuu san kursiga isku dhajinaynin oo san wax walba u sameeynin waxa dhibkan haysto hadda farmaajo waxa waa kursigaas ilaalintiisa ayaa buugaas fuduud loo power loo qoraya nin la tilayshiisa kamid oo reer bari ah wuxuu wiil oo tilayshiisa laakiin reer puntland wuxuu wiil aan xuri wax ma jiro farmaajo u fiican buu istaana ka shaqeeyay wax kaliya to kansada maxaa dhacay marka wuxuu madaxweynaha balan qaaday markii hore dad kartil ayaan dhisaya oo dowlad hanaanka dawladda Soomaaliya garan karo cis karo aqoon leh opposite kadu sameeyay dadka high school level iyo wax kaliya ayuu kansada marka inuu dadka asoo ugu fiicnaado waa wax buugaas ku qoran fuduud la safar wuxuu kuleeyahay you know not shine the king ama ana qof ka karti badan waa dhaqan aad u liit sunnada nabiga kaleey salaam waxay tahay qof walba fiican oo aamin oo kartila inaad kaanto u dabaal degto marka laga teamwork leadership waxa kamida inaad team fiican isto una dabaal degto kartida ay leeyihiin madaxweynuhu marka teamwork ma hayo communication skill ma jiro critical thinking ma jiro vision ma jiro trustworthy aanay tahay ma jiro aamin ma jiro la aamino horumar maskax ma jiro fikir wax qancin kara ma jiro hadal qancin oo dadka lagu qancin loo fikir ma jiro go'aan qaadashana fahad uu yaraa fahadna waxay tahay marka loo yaro in meel macnaha reer iska celis iyo xilmaan soo saarad iyo xabad iyo xog way aad oo maasan tahay abdir engineer een waxa ku gabagabeynayna marka maxaad kula talin lahayd farmaajo maxaad kula talin lahayd Soomaalida maxaad kula talin lahayd musharaxiinta adoo og 4 sano fasaad ka dhacay dadka sidoo loo kala fogeeyay een waxa la isku haysteen waxa ay ahayd uligeedba kursiga fil Soomaaliya la oo aan wadadii dambe waayay dambe aan sunnada u jaxnay ah in aan isku dilno dhig ku daadan marka la indhi ku daato maxaa talada noqonaysa wallahi runtii talada waxay noqonaysaa horta hal arin ku sheegaya newton's law newton's third law waxa kamid ah every force has equal and opposite force against it awood kasto dhaqaaqbo awooda ka hortimaado hadaan naciib dhaqaajis naciib ka horimaana hadaa jacayl dhaqaajis jacayl ka horimaana farmaajo waxaan kula talinayaa number 1 horta inuu isaasilo oo dalkaas doorashada ka raadi inuu dalkaas badbaadiyo naftiisana badbaadiyo because doorasho afar sano oo beesh caalamku taageersan tahay oo Soomaali ay taageersan tahay oo ciidanka mideysan yahay labada aqal mideysan yihiin oo dhaqaajis raba loo dhiibay meeshu kala aadina u jeeda falaaru galgalasho kaaga ma harto markii inuu isacsan horta kula talaha Soomaalina waxa kula talaha ninka iimaanay dalkan u soo socdo inuu noqdo ilaah ka cabsado aadil ah aqoon iyo kartile dad kartile dhiso salaad markaa dukanay waajibaadka shuruudda jirto dawladnimada Soomaali markaa dhisin waxa ugu horeey waxay tahay markii hore inuu madaxweynaha daacad ka yahay dalka inuu badbaadiyo dan shakhsi iyo dhaqaale raadis inuu sanahay qabiliyad ama reer u heelanaysan ku jiray kursigan ilaali ee waliga ku fadhinaysan ku jiray afarta hadii lagu gudbo markaa salaad markaa saxirin dib u dhiska dalka markaas ay bilaabanay madaxweynaha aanu waxaan ogahay inuu daacad ka yahay haddana kama aha intuu dalka joogo dhibka badanayo dil electionkan waa electionka ugu cabsi badan ee dil uu gashanay 2012 xilibaana raadinay election ku jiray 2012 murashixiinta ku jiray hada ay dhe farmaajo asoo murashixu xasan sheekh shariif maalin bagraacay gurigiisa lama weerarin yah has sheekh markuu joogo habeen lagu garacay gurigiisa lama weerarin markuu dalka iimaanay Nairobi ka soo tagay asoo waliba dawladda Nairobi madaxweynaha kuwinka Nairobi madaxweynaha kuwinka oo Kenya wali murto saaxiibi ahayn aad u taagarsanaa waliba dhaqaale wax walba ka kaalmeeyeen intuu xamar yimid 16 December uu yimid February 8 waa la doortay
marka la doortay oo kursi ku fariistay ninkii baawurta kaga qaaday airport iyo guriga ku u jaaray dilka uu horeeyo ka bilaabay Sharif Hassan baawurkiisa kamid ah ayaa la bariyay baawur kale ninka oo nin artimdaaliye xilibaan uu leeyahay ayaa lagu soo qaaday guriga lagu geeyay labada ninkan xilibaan ku qaaday ninka kalena uu eriyay Sharif Hassan Soomaan macnaha arintan vindictive arsashada ah madaxweynaha dalka Soomaaliya ku cusubaa oday Soomaaliya noqona asaafkiisa ka yiri sanad aad ka saaray marka in gacan la soo tago oo wax walba xabad lagu xiriyo hadana la inkaro madaxweynaha waxaan ogaa qalbiga xadhibitaankiisa inuu qaban qaabiyay bila kor ogaa arinta ku jiray lagala hadlay fahad iyo isagoo fadhiyo lala dooday ninka la dooday wuxuu ugu yiri sheegay fahad inuu yiri shacabka ka caaliyo shacab waxba naga magelin baarlamaanka xukuumad dalkan gacantaan ku hayna madaxweynaha wuxuu shacabka ma ogaanayo nin dano noolal dibaya oo wali wadan soo wadan Soomaali sarkaal Soomaali soo aha in la qariyaal raba ma hanjama dibaysa bin aadam noolal dibaysa nin wadan oo dalkan u dagaalamo u dhaawacma dibaysa wadanida ashagna maxay tahay marka dalkan heshiisada uu galay farmaajo haduuba qof nool inuu qariyo oo ku tala galay heshiis badan jira la leeyahay oo aan la ogeyn oo la qariyo heshiisada lala galay Soomaaliya dakadaha mid ah imada Itoobiya imada ciidanka maanta taagan inta baa qarsoon yihiin beenaan laga sheegayaa Soomaali madaxweynaha farmaajo marka inta kuna waxa jirto film movie laga sameeyay Mareykanka oo leeyahay Wag the Dog madaxweynuhu markuu dhib qabsado dagaal dibadda uu bilaabayaa farmaajo waxa uu fahamsan yahay waxa kamid ah markastoo dhib jiro inuu cover up sameeyo xaalad kale abuuro hadda ilmaha Soomaali ma jooda inuu madaxweynaha yimaado oo runta ka sheego oo dadka qanciyo wixii jiraan sheegayeed wixii dhib dhacayna sheegayeed hadii wax jiraan ma jiraan yiraahdo kooda luluhu ku mashquuli oo ku mashquuli waxaan hadda ka daran ku mashquul ku sawdaa inuu yiraahdo in maxay ahayto in burma iyo Soomaali Soomaaliland ayaa dal cabrunaya wada hadalka Soomaaliya qayb ka ah afarta qodob oo loo dhiibay kamid ah wada hadal lama gelin wuxuu go'aan ku qaatay in magaalooyinka degmooyinka qaar dadka la kiciyo oo dagaal la geliyo sawl sanaag ay dadka la kiciyo macnaheedu wada hadal ma gelin ya wada hadalka markuu galay gudiga uu sameeyay waxa ku jira ragii Soomaaliland shalay tolo burburiyay dhaha haddana waa la burburinaa halka ku jiro saa ula hadlaysaa Soomaalida Soomaaliya oo keenaysa iyagoo dadkii dhibka tirsanaayeen maanta aad gudiga ugu darta ana Soomaalidu waxay raadinaa haaja falantay xujo ma falanta madaxweynuhu wuxuu xujo waa marka daacad kama hadalka inuu hagaamiyo wadaniinta ku sheega ani aad waxay dhibay wiilal Soomaaliyeed oo xuduudda Soomaaliya feerfeer ilaa iyo Soomaaliya ilaa ay ku geeyay taqaana buntaa ulkaasna xuduudda Soomaaliya wadii aanta galmudug Soomaa dulkan yeydii waa xuduud wadii aanta xuduudda gedo ayaa dhibaato laga sheegay Soomaa xuduudda in la soo gaar rabnaa Soomaalida difaac rabnaa laakiin ina wiilal Soomaaliya diyaarad ku qaado oo a transportation 20 million ku koskoreysay ka badan qarashka diyaaradna anaga aan haysin oo aad dagaal galaan hadii dagaal galaan wiilasha logistic ma haystaan support ma haystaan caafimaad ma haystaan isbitaalka xog dalka ma dhisin dhaawacood waa uraaya xamar ilaa iyo gedo baawurtii kar ma laha afgooy ma tii karto dawladda markii yaa aqliga ka qaadanaysa wiilasha aad dagaalka u dirtay hadii caaw madaxweynaha uu ku diray ayra ma yelaa isaga inkastoo aan ogahay madaxweynuhu in markii uu gurmadka ahaa shaqada qaranka uu diiday wadnaha xanuunka ku warqada loo qoray hubina ragii dalka u soo dagaalama galaal iyo mataqaana qalbi dhagaxna midna waa dhiiba midna hortiisa lagu dilayaa maxay tahay wadanida wadanidu ma midna wadanida aan wadanidu ma darbi ma Soomaaliya mid gooni farmaajo taa jirto marka wadan ciidan dagaal la gelinayo oo aan jid furnayn diyaarad xataa saad lagu geeyay aan haysan baawurna logistic aan loo geeyay karin dhaqaatiirna aan haysan halaal dhaqtar lagu dilay lagu maran wareystay isbitaalka xogga dalka laba jeer wasaaradda maayada loo geeyay in la dhiso ma dhisno marka madaxweynaha hadda caawir dagaalka aad xuduudda suuq adii qori qaado ma yeelay wuxuu ku leeyahay amnad equipped wala equipped maana qalab ma haysto waa dayacanahay meesha ku bixlaa Soomaa saa wiil Soomaaliyeed marka xuduud ugu diray adiga wiilkaaga loo dirmo ogolayd Soomaaliya marka dhibka haysta waxay tahay nin inta hor yimid dalkii runtii haddaad lala balamana balanta aan ka soo bixin been dadku u sheegay asoo horta kamerada hortiisa joogo qiyaanooyin dadku isticmaalaa balama laga buux qiyaana ah maxay eedso dalkeena taa lagu moodi karo runtii waa dhibaato aad u xun aad u maasan taa Cabdiraxmaan aad u maasan taa Cabdiraxmaan Allah iyo ahaa oo marti loogu ahaa barnaamijka aan waato intaynu kulmi doono waxaan leenahay nabadgalow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa noolaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha noolaato taageeradiinu wax weyn bay noo tahay mahadsanid